maalmahan degmada Dhoble ee gobolka Jubada Hoose ku sugnaa xubno ka socday wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka Jubaland isla markaana wasaaradda ayaa degmada ka waday seminar loo qabanayay maamulka qaybihiisa kala duwan iyo bulshada rayidka ee degmada tababaradan ay wasaaraddu bixinaysay ayaa waxaa ku midaysan wasaaradaha haweenka ee dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda haweenka ee federaal iyagoo fankan iyo taageerada ka helaya UNSOM iyo UNICEF tababarkan oo socday muddo 3 bilood ayaa maalintii afraad oo ah maalintii u dambeysay lagu jiraa maanta waxaana maanta tababarkan qayb ka ah xubnaha maamulka degmada qaybihiisa kala duwan iyo qayb ka mid ah bulshada rayidka ah tababarkan ayaa lagu baranayay habdhaqanka xuquuqda insaanka iyo sida kor loogu qaadi lahaa xuquuqda aadamaha taliyaha degmada Dhoble Maxamed Haybo oo qayb ka ah tababarkan maanta ayaa ugu horeyn meesha ka hadlay saanku waxa weeye qofka muslimka inuu nabad geliyo intaas ka weyn yahay al muslimu ma sallama al muslimuna min lisaanihi wa yadihi qofka muslimka waa inuu nabad geliyo qofka muslimka gacantiisa yaarifisa ka umarta laga badbaado wey ana qofka caay ina ablagaadin ina wuxuu yahay ku sheegay nasabkiisa cirdigiisa waa xaraam ina wax sheegto إن الدشة كم إسك بدال إن الدشة قف مسلم كه وحاله قف إن عيره وحاله يوافس وفاسق نمو إن الدشة وقال له ما كه واحد بحاله نوش شيء شرع على الإسلام كه فدان كل رقم لهينا واحد نقف إعلان حقوق الإنسان وحوي قف إلا إلى حقيس واحد كلا قف حقيس إلا الحقيس وحوي إنه حر وهذا روك ومره هاي مش كاس قيسان هاي حولي جيسة نفتيسة ويجيسا عالكيسا إن لو بده هذي والله واحد بيبين وايد أنت عصي مزاج هاي وأنت عصي لسي بلالي ولسي فافاهي وغضب الوايا لي وشروع الوايا لي وحكم الوايا لي مويان sidoo kale waxa dhankeeda ka hadashay maadawa Cabdullaahi Guure oo ka socota wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka Jubaland aana agaasimaha waaxda xuquuqda aadamaha hadalkeedina sidan ayuu u dhacay 2020kii ayuu soo bilaabay barnaamijkan facekiisa ugu horeey facebook ugu horeey marka kasmaayo kaliya uu ka eka ilaahay baa mahadis kale maanta waa degmadii labaad oo aan soo gaarsiinay barnaamijkan waxaan rajaynayaa insha Allah in uu miro dhal ka soo baxo sida aan degmada Kismaayo aan waxyaalo badan oo ga filanayna ayaga soo baxeen in aan idinkana ka faa'iideysan doontiin waxaan dhigi jiray markaan leenahay xuquuq insaan aan maanta degmada u qabanayno ma aha in dawladda aan leenahay ayaga wax kasta inaan si ma aha laakiin dawladda waa meeshi wax kasta mise xuquuq insaan kasta mise dhibaato ninkii loo geysto wixii meeshi ku soo dhacaysa waa way inta bar buuxda oo xuquuq insaanka la siiyo marka harjeynaa insha Allah in wax wanaagsan ay ka soo baxaan idinkana aad u dhaglamnaatiin labada maalmo halkan ku sugan yahay wax aad fariin aad dhageysatiin macallin baa ino jooga waxyaalo badan oo xuquuq insaan ku saabsan idin nooga faa'iideyn doona insha Allah waxaan kaloo u mahadcelinayaa taliyaha guddoomiyaha iyo dhammaan halkan dadka sharafta badan ugu soo dhaweeyay ayagana u mahadcelinayaa waxaa kaloo halkan maanta ka soo bixi doono shalay iyo darraad waxaa halkan ku haynay tababarkaas loo qabanayo bulshada waxaan ka soo bixinay dad aan rabno inay ka shaqeeyaan arrimaha xuquuqda insaanka 10 qof aan ka soo xulinay idinkana waxaan rajaynayaa insha Allah 5 qof oo inaad iska soo saartiin oo ka mid noqtaan guddiga xuquuqda insaanka oo ka shaqeeya arrimaha xuquuqda insaanka waxaan u baahanahay dad halli kara mise soo saari kara mise dhibaatooyinka ku dhaca xuquuqda insaanka ku dhaco dad soo sheegi karo mise u soo gudbin karo wasaaradda haweenka arrimaha xuquuqda insaanka iyo booliska soo gaarsiin karo gabagabadii waxa dhankooda ka hadlay isku duwaha wasaaradda haweenka ee degmada Dhoble Marwa Arfoon Cabdi Dhaqan iyo guddoomiyaha ururka hooyooyinka ee degmada Dhoble Faadmo Cabdi Yuusuf waxaa maalmahan noo socday tababarra wuxuu bilaabay tababarka taariikh 8 waxaan oo keentay wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqda insaanka ee maamulka goboleedka Jubaland tababarkaas oo qabanay maamulka qaybihiisa kala duwan arrimaha bulshada bulshada oo ah odayaal dhaqameedka dhalinyarta haweenka ururka haweenka u qabanay tababarkii maanta noo soo gabagabobay si fiican ayuu maamulka dhammaaday maanta waxaa noo soo gabagabobay
برنامج نو سعودي مدة أفر بري نو سعودي وحبر الشلاس عن سفة عن إيسوانا كسنة أنا وفا إذا سنك أنا كلا دبدقون قيبتا بلشدة يقيبتا معموك يو دالين رضا عين كسكوتي رأيه مان تحبر الشلاس وحيا الله فرفضن أيان كفائدنا وحانا سيج إعلان إن هدي وزارة التهاي إنا وحبر الشلاس أن عبد النور حي هاشي جبلان تي في دقمة الدوبلي.